kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada horumarka TV oo idin soo gudbinaya barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno kaalinta Soomaalida ee ganacsiga gobolka Minnesota. Soomaalida ayaa lagu tiriyaa dadka aadka u fahansan ganacsiga isla markaana dhexgala bulshooyinka kale marka ay timaado ganacsiga. Balse dagaaladii sokeeye kadib, Soomaali badan ayaa u ahay dibadda oo Mareykanka, Yurub iyo Kanada ay ugu horeeyaan. Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu badan Soomaalida qurbaha, waxayna ku badan yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay ku haystaan ganacsiyo kala duwan. Horumarka TV ayaa booqday tukaamada Soomaalida Minneapolis, halkaasoo aan kula kulannay qaar ka mid ah ganacsatada. Meelaha aan booqannay waxaa ka mid ah suuqa Carmel oo laga heli karo dhammaan ganacsiyada kala duwan iyo cunnooyinka Soomaalida. Waana meel marka aad dhex joogto aad u malayso inaad mushaahayso meel ka mid ah dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh isla markaana wax lagu farxo ah in dukaamada waaweyn ee Soomaalida Minneapolis ku dhex ganacsato laga dhex maqlayo aadaanka salaadaha, sidoo kalena xilliga salaada la gaaro badankood ay xiraan ganacsigooda si ay usoo tukadaan salaada. Haddaba qaar ka mid ah milkiilayaasha goobaha ganacsi ee aan booqannay ayaa horumarka TV uga waramay kaalinta ganacsi ee Soomaalida Minnesota. Goobaha ganacsi ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah maqaayadda Wilo ee lagu iibiyo cunno nooc walba leh, taasoo nagu casuuntay cunnooyin kala duwan oo aad u dhadhan macaan. Waana mid ka mid ah maqaayadaha lagu jecel yahay magaalada Minneapolis. Sidoo kale, Soomaalidu waxay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin suuqa kale ee loo yaqaano Mall 24, kaasoo ku dhan dhammaan ganacsiyada kala duwan iyo waxyaabaha kale ee dabooli kara baahida jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada Mall 24 ayaa ka hadlaya isla markaana u waramay horumarka TV. Horumarka TV waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno magaalada Minneapolis oo maaragtay ah meel ay Soomaalidu horumarmay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxbarashada intaba tahay. Runtii waxa weeye hadda waa inay gurigeygii way noqotay Minnesota, waa hadda waa wax ka mid tahay yacni qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaan ku dareenaa markaan kasoo ma dareen inaan joogo waddan ajnabi ah. Waxaan aqaana qof kasta Soomaaliya u dareemayaa inuu gurigiisa joogo. Marka waan ku faraxsannahay maaragtay Soomaalidu maaragtay inay halkaas isku yimaadeen
baabuurkoodii maaragtay ay maanta siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii inta laga dhex muuqdeen. Soomaalida Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa qayb ka qaata dhaqaalaha Mareykanka, sidoo kale waxay qayb ka yihiin siyaasadda gobolkaasi oo ay ka dhex muuqdaan iyagoo aad uga dhex muuqda bulshooyinka kale ee ay la nool yihiin ee ah kuwa laga tiri badan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aan uga hadlaynay ganacsiga Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dhanka kaamirada iyo farsamada wuxuu ahaa Cabdikariim AK. Inta aan mar kale kulmi doono dhammaan bahda Horumarka TV, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.